alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. marka hore waxaan ugu salamaa dhawaada islaanta salaamka. marka xiga waxaan rabaa maanta inaan aan ka hadlo noqdooyin dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha kusoo korodhay youtubeleyda soomaalida khaasatan reer muqdisho. sida aan kanalkeenan ugu sheegnay maalmihii lasoo dhaafay oo aan kaga hadalnay maxaa la yidhaahdaay afgambigii lagu sameeyey durdur media iyo mataqaanaa siday wax u dhaceen iyo falcelintii kala duwaneed ee ka timid qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan qeyb ka ahayn oo anagana aan aan la wadaagaynay dhibaatada soo gaartay walaalaheen durdur media si qaas ah xasan toob oo runtii ahaa howlwadeenkii kambanigaas iyo mataqaanaa madaxii hawshaas fulin jiray. markii dhacdadaas ay dhacday dhowr war ayaan kasoo saarnay oo kii ugu horeeyay oo ahaa inaan cambaareynay maxaa la dhahaa wixii meeshaas ka dhacay, una rajeynaynay in wixii dib loo helo haddii ilaahay laga helo. sidoo kale saacad warar badan ayaa isu soo tarayay. maalintii shalay ahayd gelinkeedii hore waxaan la soconay inay jirtay dacwado kala duwan oo ka furan gudaha dalka oo runtii arrintaas lagu xalinayay ama xal loogu raadinayay. nasiib darro wax guula ma aysan dhicin. ugu dambeyn waxaa mar qura iska soo daba dhacay laba war oo sheegaya oo kale ah midka hore haddaan ku hormaro inuu soo hadlay nidaamiye markii ugu horeysay tan iyo markay dhacdada ay dhacday maalinkii labaad inay ahayd baan rajeynayaa. uu soo hadlay xalay abaarihii 11 habeenimo xilli ku dhow ama 5 saac habeenimo xilli ku dhow, isagoo ka hadlayay waxyaabo dhowr ah oo uu waxna kaga tabanayay durdur media iyo xasan toob, isagoo mataqaanaa ku eedeynayay waxyaabo badan oo kala duwan. sidoo kale xasan toob wuxuu ka dhawaajiyay isagana in maxaa la yidhaahday dacwadii iyo howlihii uu ka laabtay go-aan ka yimid dhanka waalidkiisa khaasatan aabihiis sida uu warbaahinta uu ka sheegay social media. so waxaana la gudboonaatay inaan anagana dareenkeena aan si taxadir leh aan u cabirno. that's why markii hore riboodka iska soo daba dhacay oo aan dhageysanay codadka xasan toob iyo gudoomiye gulfaan, runtii oo aan u aaminsanayn una aqoonsanahay inay yihiin milkiyadda durdur media dadkii lahaa. haddii ay ayaga sheegeen personal attackii shaqadaas ka joojiyey ama dhibkaas u geystay ay dhaheen qof fulaan waaye, waxaan ku dhiiranay naftarkeena inaan mataqaanaa aan personal attack aan samayno oo nidhaahno nidaamiye waa qaldan tahay, nidaamiye waa saan, nidaamiye waa saan. anigoo xataa kusii darnay markaas inaan xitaa aanan u haynin wax cadeyna, laakiin dadkii isla shaqeynayeen ee shaqada ka wada dhexeysay ay leeyihiin nidaamiye ayaa jabsaday youtube-keeni. saas darteed ayaan nidaamiye talana aan u jeedinay, canaanna aan canaananay, taasoo aan kala jeednay haddaan youtube leenahay waxaan aaminsannahay inaan isku famil nahay oo hooyo aabe ayna wada dhashay, sababtoo ah hal shaqaa naga wada dhexayso. marka waxaa muhiima mar kasta inaan shaqadayna iyo wanaageena aan ka fikirno iyo arrimaha bulshada aan u hayno iyo sidaan u horumarin lahayn. so hadalkeygan hadda wuxuu ku aadan yahay, soomaalidu waxay tiraahdaa hashiyey maankeyga gadaye mamasaar baa liqday. taasoo aan kala jeedo hadal markuu soo noqnoqdo oo la waayo jidkii loo bixin lahaa way adag tahay in hadalkaas laga gaaro guntiisa dhabta aheyd oo daawo loo helo. marka sheekadu meeshaasi taagan tahay. xasan toob iyo ninka la yidhaahdo nidaamiyena dhankiisuu ka qeyliyey, xasan toob dhankiisuu ka qeyliyey. annaga hadda waxaan confused aan ku nahay oon ku jahawareersan nahay, kee qaldan keena saxan, kee la aamina kee la dhaafa. sababtoo ah nidaamiye waxbuu farta ku fiiqfiiqay, wax macarabaaweena wuu dhahay. xasan toob isagana waa hadlay. marka alcumuum talada aan soo jeedinayno waxay tahay, soomaalidu maamaha kalaad idinku daro. Soomaalidu waxay tiraahdaa
saan arooriyad gadaal looma raaco gacmo geel jirna hoosa loo dhaqaa youtubeleyda muqdisho inta badan isma naqaano aniga ahaan shaqsi ahaan qiilmo waaye xasan toob inaan hadda ka hor anoo muxuu ahaaye oo channelkaygan oo xoogaa u raba in muxuu ahaaye oo garab igu siiyo ayaan isku dayay inaan raadiyo laakiin waa ii suurtageli weysay dhowr maraan muxuu ahaaye aan fariimo u diray ma uusan iga soo jawaabin laakiin inaan halkan ka salaamayo si aada oo zaciim ah oo aada ii soo dhaweeyay ayaa jira la yidhaahdo dayax weershe iyo asxaab kaloo hadda mataqaanaa waan meesha iska barnaqaana jirta marka guud ahaan waxaan leeyahay akhyaartaas ku sugan meesha oo madaxweynta ka ah muxuu ahaaye youtubada xamar in si dhaba oo walaaltinimada isugu yimaadaan gacmo geljir ila hoosa loo dhaqaaye markaan shuxshuxdiisu waa badatay hoosa loo dhigo walaalayaalo bahashaanuna sideeda banaan xaal mastuur iyo muxuu ahay xerjijabkii soomaalida dib ha loogu soo noqdo ciddii haddii hadda wararka xataa waxay sheegaya xasan toob nafirkiisu inuu wixii iska baadiyey anaga caddeen ma hayno laakiin wixii suuqa yaal waay marka dadka qaarna waxay usoo fariistaan meesha inay fiis ka helaan dadka qaarna xoogaa waxbaa muxuu ahaay culays ku haayo ay rabaan inay xalkeedii la helo marka waxaan ka codsanaynaa xushmad iyo muxuu ahaay ixtiraam isqadirna ay ku jirto youtubeley si dhaba intay isugu yimaadaan cuqdada isjidka iska daayaan aysan noqon kuwii isku haystay siyaasadda aysan noqon kuwii kaloo muxuu ahaaye xukunka dalka iyo isjidka kale isku haystay ee aanay noqon dadka madax banaan waaye saxaafaday ku shaqeeyaan ummadaasi u shaqeeyaan ay ka wada shaqeeyaan horumarka iyo muxuu ahaay waxtarka shacabka soomaaliyeed ee la daaladhacay dhibaatooyinka kala gedisan iyo tabintooda ayaana lagu mashquulin muxuu ahaay qiilmo waaye muxuu sheegay xasan toob muxuu sheegay dayax weershe muxuu sheegay jamuuniya ma xag ka soo hadlay abahaa maa kan ahaa waxaas hala joojiyaan leeyahay waxaan rabaa marka ugu dambeyn inaan kusoo khulaasay warkayga oo aan rabaa warkiisii inaan kabo hadal aan dhihi lahaa oo horteedii la qaatay ajax wuxuu dhahay waxaa muhiim ah in aan samaysano guddi youtube leeyahay marka annaga horta foreignkan joognaa oo annaga dalka Kenya ku sugannahay ku noolnahay muxuu ahaa ka shaqeynaa laakiin kuwa ku sugan gudaha dalka waxaan ka codsanaynaa talada ajax uu soo jeeday in la qaato youtube leenta isku timaado gaan samaystaan oo muxuu ahaa shuruuc ay qortaan ninkii ku xadgudbana muxuu ahaa shuruucdaasi wixii ka soo baxa oo muxuu ahay xukunkeeda iyo uu maraayo cadaaladda oo lagu kala baxaayo marka waxaan leenahay youtube leesaha la isku dhaamo durdur mediana ilaahay muxuu ahay ha u soo celiyo wax ka maqan waan xanuunsanaynaa insha Allah waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh